abaabul dagaal oo la doonayo in xilka looga tuuro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si xoogan u socda iyadoo mowjadahan ay u muuqdaan kuwii ugu xooganaa ee la doonayo in looga takhaluso Qoorqoor. madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo uga imaanaya madasha badbaadada Galmudug. xildhibaano hore iyo qaar ka mid ah xubnihii horey uga baxay golihiisa wasiirada ayaa ka soo muuqday kuwaas oo hadda mucaarad xoogan ku ah. sida ay muujinayaan xogaha hoggaanka madasha ayaa maalmahan waxa ay ka jawaabayeen eedeymo kala duwan waxaana ay ku wajahnayeen intooda badan Galmudug gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado oo ay saldhigteen. waxaana magaalooyinkaas laga dareemayaa curashada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh oo Qoorqoor ka dhana. madasha ayaa horey Qoorqoor uga eedeysay gudasho la'aanta waajibaadkii loo igmaday iyo inuu ku fashilmay fulinta ballanqaadyadii arrimaha bulshada, amniga, horumarinta, musuqmaasuqa, doorashooyinka iyo dhammaan adeegyada dowladda ee lama huraanka u ah shacabka Galmudug inay helaan. madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa u yeeray xildhibaanada heer federaal ee saaxiibada la ah si ay qayb uga qaataan xal u helidda culayska siyaasadeed ee soo kordhay. waxaana durbaba dhuusamareeb gaaray xildhibaano ka mid ah kuwii kuraasta uu u xiray doorashadii dhoweyd. Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa madaxweyneyaal ay dowladdii hore u boobtay qaar ka mid a kuraasta ugu sareysa ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. wuxuu si weyn ula shaqeeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin isagoo dadaal xoogan ku bixiyey doorashadii 15 May in mar kale dib loo doorto Farmaajo hase ahaatee waa uu ku fashilmay. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarkiisii ka hortagay dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladdiisu aysan cidna duulaan ku ahayn isla markaana ay la shaqeyn doonaan maamulka talada haya ee dowlad goboleed kasta. cidna duulaan aan lagu qaadi doonin oo caadi la iska dhigo sida erey ahaan uu u adeegsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad aad u xasaasi ah murti iyo madadaalo wadatayna ka jeediyey magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug lama oga foosha haysa waxa ay coran doonto islamarkaana reer Galmudug waxay ku kala qaybsan yihiin xilligan in la eriyo Qoorqoor iyo in uu meeshiisa ku sii nogaado.